السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكلا معنا ونكسر دا ودي الهل كان هو طبت وراركا كسو لواد وراركي وقدم بيه دقالك كسو عنا يدالك يوكرين قد بدا داون دون تان صاحب يال وحاكم من نقونا يه قنتال ومرايكن كسي عيدا مدى يوكرين او جهاد اللوغر ومين ايو دقالي يهند الروشكا سببها يوكرين ايوسو الرقال علين ايسو ايو قيبك يهي قنتال كان مرايكن كو قد يقاي وربحنا يانو دكاقه نادا وديال روشكا دنكي سمدا في ايو مركاسي ishaaga ayuu ka helay dalka Shiinaha xaalka oo aloosaha la iyo Ukraine oo ku dhow inay gabi ahaanba burburto waan idin soo gudbin doonaa daawadayaal maxaadan ka ogeyn oo haatan ka soconaya dalka Ukraine inala joog saaxiib oo markaasi yeesan ku seegin warbixinadii ugu dambeeyay sidee bay Afrika markaasi la haysta ugu noqotay dagaalka Ukraine iyo Ruushka untadii oo qaali noqotay gudaha Afrika iyo duufaano badan oo markaasi ay Afrika markaasi wajahayso oo la xiriira dagaalka ka soconaya dalka Ukraine qodobadaas ayaa daawan doonta saaxiibyaal iyo hadba wixii nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno balse hadii aad nagu cusubtahay oo markii kugu horeysana daawanayso fadlan channelka subscribe noo saar si share gareey muuqaalka uu laag saar sidoo kalena gambaleelka furasi amar walba ku soo gaaraan xogaha inuu halkaan soo gelino waad ku maasantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilaawno markan saaxiib madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in gantaalada Himaris ay beddelayaan jihada dagaalka ee ka dhanka ah Ruushka. Gantaalkan oo uu sameeyay Mareykanka ayaa loo adeegsaday bartilmaameedyo badan oo Ruushku leeyahay oo ay ka mid yihiin xarumaha taliska ciidamada iyo sidoo kale baqaarada hubka. Sidoo oo kale waxaa markaasi gantaalkaasi loo adeegsaday bartilmaameedyo ay ka mid yihiin buundooyin ay adeegsadaan ciidamada Ruushka oo marin u ah magaalada Kherson oo Ruushku markaasi haysto oo Ukraine isku dayayso inay dib u soo ceshato. Himaris M142 waa gantaal uu xambaaro gaari 5 tan markaasi qaada, wuxuuna nidaamka Himaris uu si degdeg ah u ridi karaa 6 gantaal oo la hagayo. Gantaalkan cusub ee markaasi lagu hubeeyay Ukraine ayaa wuxuu awood u leeyahay 80 kilometer inuu wax ka duqeeyo, taasoo ka dhigan in uu laba jibaar uu ka dheereeyo gantaalka Hotaz uu markaasi Mareykanku horey u siiyay Ukraine. Himar waxa markaasi uu sidaa oo kale uu ridi karaa gantaal socon kara masaafo dhan 300 kilometer, inkasta oo Mareykanku markaasi uu hubkaasi wili uusan Ukraine siinin. Masaafada 80 kilometer uu gantaalka Himar markaasi u soconayo wuxuu la mid yahay gantaalka Smerch oo Ruushku markaasi leeyahay, hase yeeshee wuxuu kaga duwan yahay gantaalkan in lagu hago GPS oo waxaasi si fudud loola socon karaa bartilmaameedka loogu talagalay ilaa uu ka gaaro. Professor Philips Brain oo jaamacadda St Andrews ka tirsan wuxuu sheegay in gantaalka Himar waa markaasi ugu horreysay gudaha Ukraine laga isticmaalay dabayaaqadii bishii Juun oo ay bilaabanayay bishii Julaay. Waxaana markaasi gantaalkaas markii ugu horreysay lagu beegsaday talisyada ciidamada Ruushka laga amro oo ku yaala bariga dalkaasi Ukraine. Waxay markaasi Ukraine haatan qorsheynaysaa in ay gantaalka Himar u isticmaasho dhammaan talisyada, saldhigyada iyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada gudaha dalkaasi. Ukraine waxay ku doodeysaa duqeymo in ay markaasi u adeegsatay saldhigyada Ruushka oo ku yaala Lesjanisk in ay markaasi ku dileen in ka badan 200 askari oo Ruushiyaan ahay. Mareykankana wuxuu sheegay dalka Ukraine in uu gaarsiiyay 16 kamid ah nidaamka gantaalada Himaris oo kamid ah heshiiska iskaashiga amni oo ay Kiev la gashay oo ay markaasi ku kacayso $9 bilyan. Gantaalka Himar wuxuu gacan markaasi ka geystay in uu jaro dhammaan wadooyinkii saanadaha military lagu soo gaarsiinayo ciidamada Ruushka, ayuu yiri Professor Birn, halka Dr. Marina Miron oo ah khabiir markaasi dhinaca dagaalada oo ka tirsan King's College London ay aaminsan tahay waxtarka iyo sidoo kale waxyeelada gantaalka Himaris uu leeyahay in la buunbuuniyo. Himar waa gantaal ku habboon in loo isticmaalo bartilmaameedyada la hubo, halka aan loo isticmaali karin gaadiidka iyo wax kasta oo dhaqdhaqaaq sameeya, ayay tiri Ms. Marina. Ruushku wuxuu markaasi diiradda saarayay sidii uu u burburin lahaa nidaamka gantaalada Himaris laga soo rido, taniyo markii gantaaladaasi la gaarsiiyay jihada hore ee dagaalka
waxayna markaasi ciidamada ruushku marar badan sheegeen in ay burburiyeen in ka badan 100 ka mid ah nidaamka gantaalada inkastoo la haynin wax cadeynaya sheegashada Moscow ruushka oo inuu si fudud markaasi u burburiyo gantaalada Himaris waxay ku adkaanaysaa gantaalka oo ah mid dhaqdhaqaaqo oo aan hawada markaasi laga arki karin diyaaradaha ruushkana ay si fudud markaasi u bartilmaameedsan karin dhinaca kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in Afrika ay la haysto u tahay dagaalka ay kula jiraan ruushka kaasoo sababay sare u kaca qiimaha cuntada ee qaaradda Afrika wadamada Afrika waxaa si weyn markaasi u saameeyay dhibaatada sii kordheysa ee keentay in qiimaha raashinka saliidda shidaalka iyo sidoo kale bacrimintuba ay sare u kacaan ruushka iyo Ukraine ayaa soo saaray ku dhawaad 3 meelood meel ka mid ah sahayda qamadiga adduunka halka ruushku sidoo kale yahay dalalka adduunka ugu badan ee dhoofiya bacriminta iyadoo Ukraine ay tahay dalka dhoofinta ugu weyn ee saliidda galleyda khudbad markaasi uu jeediyay madaxa midowga Afrika ayuu Zelensky markaasi ku sheegay in qaarada ay la soo gudboonaatay xaalad adag anigu waxaan idin kula hadlayaa xaalad degdeg ah marka aan dagaal ku jirno xaaladda degdega ah waa adduunka oo dhan ah sidaasi darteed Afrika dhab ahaantii waa la hayste waxay markaasi u afduuban tahay kuwii bilaabay dagaalka ka dhanka ah dowladnimadeena ayuu yiri Zelensky khudbad muuqaal ah oo uu u jeediyay golaha midowga Afrika dagaalkani waxaa markaasi u ekaan karaa mid aad idinkaaga fog idinka iyo wadamada kaleba laakiin qiimaha cunnada ee si weyn u kacay ayaa mar horeba masiibada markaasi u keentay malaayiin qoys oo Afrikaan ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Volodymyr Zelensky Moscow ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyay ee ahaa in ay si ula kac u xannibayso dhoofinta raashinka ee Ukraine waxayna sheegtay in qiimaha cuntada iyo sidoo kale shidaalkuba ee caalamka uu sare u kacay ay sabab u tahay cunaqabateynta reer galbeedku ay ku soo rogeen ruushka horaantii bishii Juun madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa sheegay in Vladimir Putin uu u sheegay inuu diyaar u yahay in uu awood u yeesho dhoofinta qamadiga Ukraine si loo yareeyo dhibaatada cuntada adduunka oo si adag markaasi u saameysay qaaradda Afrika dunida ayaa si isku mid ah waxay u dareemaysaa dagaalka xoogan ee ka soconaya dalka Ukraine ee ruushku markaasi uu ka bilaabay 24-kii bishii February ee markaasi sanadkan iyadoona wadamadaasi waxyaabihii ay dhoofi jireen oo shidaalka iyo qamadiga markaasi ay isugu jiray ay hakad galeen kadib markii ciidamada ruushku ay go'doomiyeen dekedaha iyo sidoo kale goobihii Ukraine markaasi ay qamadiga ka dhoofin jirtay sidoo kale cunaqabateynta ruushka la saaray ayaa loo sababeynayaa in ruushkuna markaasi uu kaga jawaabayo arrimaha cunaqabateynta ah ee isaguna uu saaray dekedaha waaweyn ee dalka Ukraine inkastoo ay jireen dhowr markab oo bilihii ugu dambeeyay markaasi ka soo baxay oo qamadi wada kadib wada hadal markaasi ay galeen Putin iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan la arki doonaa saaxiibayaal halka ay ku dambeeyaan wararka iyo warbixinada markaasi ka soo baxaya dagaalada ee aafiye dalka Ukraine ee markaasi ruushka iyo Ukraine ciidamadooda u dhaxeeya guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeereynaa saaxiib wararkii aad kala socoteen jannalka tubta wararka intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doono sida ayuu nabadgelyo.